ماير كمجالا ده هرجيسة عبد الكريم أحمد موجي أي الله جو يدين يا دولكي وجوه الرئيسيين وكده حبيبي مجالا ده هرجيسة عاصمة ضوء الصومالي الآن وحكره وكرني يا شورتا مجالا ده هرجيسة أي دولة ده هو سقاط يضو أن لجرنا ين إلى أي حد السبب تكانتي هذا الكيس هي فعل كيس أي هذه يشربك على صعداها أو حباد مدائن وكتشرو أولي دورشو waxaa ku saabsan duqa magaalada Hargeysa oo daaha ka rogay siyaasiga daada yar ee Nuruddin Ibrahim Diini waxna aynu ku soo koobi doonaa warbixinteenan tan iyo markii la doortay Cabdi Kariin Ahmed Mooge ayaa waxa iska soo daba dhacay saluuga iyo eedaha ay ka qabaan shacabka magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland siyaasiga daada yar ee Nuruddin Ibrahim Diini oo qalinka dul saaray duqa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay goldolooyinkii ugu badnaa inay waqtigan xaadirka dul hoganayaan waxana uu ku bilaabay inuu had iyo jeerba Mr. Mooge si duur xul ah u weeraro maamuladii isaga ka horeeyay ee magaalada Hargeysa soo maray Diini oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay maayirada magaalada Hargeysa isaga kala dambeeyay inaanay dhaqaale iyo hanti meel ka keenin ee dadka cashuurtiisii unay wax ugu qabanayeen. Mr. Diini halkaas su'aal ayuu kaga tagay waxana uu weydiiyay maayirka magaalada Hargeysa dhalliisha maamuladii isaga ka horeeyay Hargeysa soo maray ma waxqabadka ayay ka mid tahay. waxa uu sheegay maayir mooge inaanu waxba ka bedelin dakhliga cashuuraha iyo shuruucdii ay ku shaqeyn jireen maamulkii isaga ka horeeyay hase ahaatee wadadoodii uu marayo muxuu yahay adeega ay qabato dawladda hoose ee shacabku uga baahan yahay halkii ayay wax ka qabatay waqtigan xaadirka maxaa qorshe u yaalla oo ay ku hawlgelaysaa sanadaha fooda inagu soo haya Mr. Diini ayaa su'aalahan waxa uu weydiiyay oo wada kaga qaaday maayirka magaalada Hargeysa iyo maamulkiisa hoos yimaada. Waxa uu kale oo sheegay in duqa magaalada Hargeysa si sabab la'aan ah u kordhiyay 3% cashuurta ay dawladda hoose ka qaadato shacabka, iyadoo aan la garanayn ilaa iyo hadda ujeedada iyo muhiimadda ay ka leedahay. Maayir Mooge ayaa waxa lagu eedeynayaa inuu goob ku taalo magaalada Hargeysa bartankeeda dhaqtarka weyn dabadiisa iibiyay taasi oo ay ku ganacsan jireen dad danyari iyadoo muran iyo ismaanda fogaaday uu waqtigan xaadirka ka dhaxayo dawladda hoose iyo wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland kaasi oo ka qarxay isla dhulkaasi su'aalahan uu siyaasiga daada yar ee Nuruddin Ibrahim Diini weydiiyay dawladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo maamulkeeda sare ayaan ilaa iyo hadda jawaab loo hayn waxa jira dad badan oo la dhacsan hadallada wanaagsan ee duqa magaalada Hargeysa hase ahaatee aan ku sheegi karin wax qabadka uu kaga duwan yahay maayiradii hore ee soo maray caasimadda ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed